waxay leedahay su-aashan kale sheekhow, dhiigga caadada wixii iga go-abay leedahay muddo afar beri ah. Afar beri kadib markuu iga go-abo iga dhammaado, maalin iyo laba maalmood kadib, maalin iyo bad kadib ayaa uu igu soo noqdaa, waan arkaa dhiig kale. Maxaan samaynaya? بسم الله الرحمن الرحيم. ديك حدود غالبا مركو بو علامات باكر تكدم بيسبو إتانكيس والقصة البيضاء أي حديث كل شيء يعني وادعان عد إذنك كل القرن يا أستان تاسي كدم بيسا عدي عد عرقتي وكتوصة يسا إنو نماذي wixii markaa kadib ka dambeeya waxba ma ah, waxyaalaha yeerkee ka dambeeya maxaba laga soo qaadi maayo. Intaadan calaamadii arkin, haddii intuu go-o haddana maalin kadib aada aragto isagiyo soo noqday, macnaheedu waxa weeye waqtigaa u dhexeeya waqti aada caado qabtay buu ahaa, oo caadadii macnaha kaama gu-ina weli way socotay, adaa ismuudsiinay kaa go-o. Saas daraadeed maalinkaa dambe waxa kugu soo noqdayna waa un caadadii waad sugaysaa markay kaa go'do, calaamadii inay go'day ku tusaysa inay aada aragto, markaasaad qabaysanaysaa. Wabillaahi taufiiq.